أقسم عسبتال كجودة مجلد عرقاب وسعيد أحمد حسن أو رئيس جارسين يي تلفيشن كعالمي جايستار أي جورين بوحن ويديني سؤال هيدي بل وحا وكلا كل ما عسبتال كجودة مجلد عرقاب وانت بدن باي مسؤولين تكلا كل ما عقب ذا كلا دواني كل يبان ومركي هرب وحنها مسؤولين تعرف ما تكجول ك نيكستان عسبتال كشقين تشرين هذانا وحنها ينحو قاله هيركي وصوم عسبتالكو iyo gaar ahaan caqabadaha ka jira qaybtoodintaba marar fara badan oo aan gobolka u matelayay shirarka coordination meetingka ee xarunta wasaaradda lagu qabanayay ayaa xogta isbitaalka waxay ka mid ahayd waxyaabihii aan gudbinayay wasaaraddu gudbinayay marka ma ahayn nin xogta isbitaalku dhammaanteed ay ku cusub tahay waxaan ahaa qof وحكاء لكن كل با مركي أنا عندنا جودها صوّق عليه وحياه بفر بدن وعند سيدي بليو وجاهد مركي وعند عادو درين سنين والله كل ماي وحياه بها وحكم دا حق الشغالها ومركي الله جو attendance كذا أما كهول قلك إسبيتالك هاي عادو اللي ذتي iyagu aan lahayn haadir istoogta oo lagu kantaroolo laakiin imika arintaas aanu bilownay waayna socoto shift walba oo habeen ama galab ama subaxdi qayb walba soo gasha imika waa la kantaroola waa la haadiriya arintaasi may jirin xilligii aan isbitaalka imi agaasimaha waxaan sidoo kale weydiinay su'aal ahayd bal waxa uu ka yeeli doono shaqaale muddo dheer ka shaqeynaya isbitaalka magaalada Ceyrgaabo oo ilaa iyo haatan aan hayn mushahar in shaqaaluhu aanay haba yaraay jiraan dad fara badan oo muddo badan shaqeynaya oo bilaa mushahar aan gunno wasaaradda ka qaadan mushahar ka qaadan waxayna gunno ka qaadan arinta laftigeeda waa arin aan la kulmay bay noqoto ugu cusub arinta laftigeeda waxaan iska kaashanay qolada hay'adda shaqaalaha qaybtooda intii aan islaheyn waa ugu muhiimsan tahay oo muddo badanna shaqeynayna waa aragna ka isbitaalka aan isla u baahan yahay waxaan u gudbinay hay'adda shaqaalaha si loogu raadiyo shaqaalayn سعيد أحمد حسن أقاسمها عسبتالك قودة مقالدة عير قابو أو هذا الكيسة سيواتا أي سيادق وقهد لأي شقالها أن كسو حادينين عسبتالك إساقونا الشيقة إينا يقوان أدك قاري دونان marka bisha gabagabada noqoto waxaanu sameynaynaa report bishaasa ka badina waxaanu la qaybsanaynaa hay'adda shaqaalaha iyo caafimaadka gobolka isduu ugu reeyo ka badina go'aan wada jira baa laga gaari doonaa cidii soo haadiri weyda oo ka mid ah dadka shaqaalaha isbitaalka ku qoraa in aad dawooyin ruuxa jira dawooyin badan baa beegii bisha isbitaalka keenay iyaga sida dadku dawooyinkaas way yaalaan waa run hay-adda SDF baa keentay wasaaraddu qayb bay keentay dawooyin aad u fiican baa ninkasbaan loo yaala isbitaalka waa waxyaabaha fursadaha isbitaalku haysto ay kow ka tahay xagga dawoodu dawooyinka dadku way ka faa'iidaystaan waxaa jira farmasi furan 24 ka saacba oo shaqeynaya wax yaroo jaajaba laga qaado oo dadka shaqeeya oo aan mushahar qaado farmasiga mushahar looga dhigo intiisa badan waxyaabana lagu kabo dadka aan iibsan karina dhammaantood waxaan u siinaa free hawshaas si fiican bay noogu socotaa ka waran mustaqbalka isbitaal oo haa meel ku jooga bal si looga maarmo in gobolada kale wali xaqiisa caafimaad waa loo ma isleedahay arrintan muddada joogto wax ka qabo aad iyo aad waa waxyaabaha ugu horreeyaan xoogga saari doono markii hore waxaa jiray xagga dhakhaatiirta gobolka way ku yaray haddii ay jireen xataa kuwa gobolka deegaanku ahaa markii hore waxay noqdeen dadkii Hargeysa Burco iyo meelaha ugu guuray oo qaybtood looguba tago meelahaas iminka waxaan haysanaa fursad aan dhakhaatiir badan oo cusub oo soo baxday oo dad deegaanka u dhashay iyo kuwo kale oo xiiseynaya inay ka hawlgalaan bay isugu jira dhakhaatiirtaas waxaan u sameynay jadwal shaqo waxay ka hawlgeliyeen isbitaalka joogta ah waxaan rajeynaynaa iyaduna qalab ku filan oo baaritaanka ah inuu noo yimaado oo hay-adda SDF oo isbitaalka dhistay ay ballan qaaday
sida xana aanu sugeyno marka waxaan filaynaa dhaqaatiir iyo qalab ahaanba in isbitaalku isku filan doono lagana maarmi doono baaritaanadii iyo daaweyntii loo tegi jiray gobollada ka baxsan isbitaalka.